wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xuska maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan saddexda may awgeed hambalyo ugu diray wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya isagoo sheegay inay yihiin wariyaal u soo dhabar adeegay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay waliba marxaladihii uu dalka soo maray waa maalin runtii nooga baahan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wacyigelinno tusna muhiimadda ay leedahay xorriyadda hadalka iyo fikirka Soomaalida waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dadkaas oo ahaa aad iyo aad ugu wanaagsan gabayga ha noqoto maaragtay hab walba oo lagu cabirayo marxaladda markaas lagu jiro iyo bulshada marka taas waxayna tusaysaa muhiimadda maalintan iyada ay leedahay gaar ahaan annaga noo leedahay gaar ahaan saxafiyiinteena Soomaaliyeed sidoo kale iyadana waxaan ka xunnahay in wariyaal Soomaaliyeed ay weli xiran yihiin hadda waxaa laga dhawaajiyey Addis Ababa wariye nooga xiran iyo wariyaheenna kale ku xiran Hargeysa kow waxaan leenahay muxuu ahaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed xiran in xorriyadooda loo soo daayo maalintan iyada u dabaaldegaysaanna waxaa la rabaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed in la gaaro oo lagu celiyo xorriyadda qolka iyo hadalka iyo fikirka inuu yahay wax lama taabtaan dastuurkeenna qoraya shuruucda dalka qoraysa marka saa ugu wada shaqeyno xorriyaddana iyadana in mas-uuliyadi ku jirto hay-ad walba iyo shaqsi walbana uu kow sharafkiisa karaamadiisa u jecel yahay inuu ilaaliyo qofka kale muwaadinka Soomaaliyeed ama mas-uulka ahna inuu u ilaaliyo waajib iyadana saaran xeerealiyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale isna waxa uu maalinta saxaafadda oo ku beegan saddexda may uga mahadceliyay saxafiyiinta Soomaaliyeed waan idinku hambalyeynayaa mar hore mar dambaba maalinta xorriyadda qowlka waxaana idin ballan qaadaynaa in aan idinkula shaqeyno sida sharcigu qabo adinkana aan kuwada shaqeyno sida sharcigu qabo cid kasta oo ku xadgudubta bahda saxaafadda waxay xaq u leeyihiin inay usoo dacwoodaan xafiiska xeraali xaq baad u leedahay haddii lagugu xadgudbo hadday nabadsugud kugu xadgudubto iyo hadduu kugu xadgudbo boolis iyo hadday hay-ad kale kugu xadgudtaba waxaad xaq u leedahay inaad xafiiska xeraalinta uga soo dacwoonto xadgudubkaas inaad uga dacwooto hay-adaha garsoorka ee maxkamadaha xadgudubkaas waana laga qabanayaa taasna waa ballanqaadan idin qaadayo mahma aad ilaalinaysaan sharci xuska maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan saddexda may ayaa gobollada dalka qaybtood laga xusay waxaana markaas ka soo qayb galay wariyaal kuwaasi oo ku soo bandhigay dhibaatooyinka loo geysta wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba waxyaabaha ay wariyaasha Soomaaliya u qabteen intii markaasi uu jiray burburkii dalka.